السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سحبت غالقة سودو واذا وولاش إن الفقرني جكذا دي وحول فهيس سودو برامج كليت النصر شركة سي ميل فوجارسي. بسم الله الرحمن الرحيم. دورة شذي وحين نجحك ته وحكي رافر لا تسع إن شاء الله تعالى. ويسو صعتها سبب تمرك أن ربنا إنا إسوي دينه حبيب ملايين كهرتو يسبدل كان صعدة ومدي أردن جيس إلى كجيس إني كعدو صغير إيه كبير لإستاغو ميلو حتى لغن بعا وأول لديه جري دادبا العقل سيا دادبا ماركتي دولة دبيشا هدي أول لديه جري داد كان حدا ميلو البكا قيلنا يا العقل سوسي وسؤالا ربو إن لغا جوابو مد الله بعد meelihi ugu dara ee aan balagaba maqli karin dawlad ee beenta loo sheegay 5 sano ee ay ka mid yihiin gobolka Puntland maanta gees ila ka gees mudaharaadka iyo barnaamijyada iyo buraanburada iyo ducada is qabsatay waad aragtay waxaan soo share gareey maxay tahay sababtu waxa way qofku hadii uu ilaahay doorto markuu ilaahay doorto qofka binaadanka malaa'igtiisu u bandhiga oo dhaha qofkaas waan jeclaaday ila jeclaada كدام منا أمدي سار حمد لو قليا قف كاس واقف مقفول بمهلا مايا يا هلا وحا هلا قف إلهي جعلي هاي السونا إلهي جعل مركان كلا يقف إلهي جعلي يسونا إلهي جعل إلهي مركز تو أمدي سو جعلي هاي إلا إنت يو أيد كفغانا يان وجعلي هاي سو لكن مركو قف إلهي جعلي هاي وقفك حارانتا يبينتا يقبيلك يحيقدك يو مسؤوليه دو هايو او قوله كليه قبطه اما او اركو انه سوغا كليه ليهي اما اسغي فاميلكيسا كليه ليهين مركا او كفغادو مركاس واي قف كاس واي قف الهي جعل الهي جعل او ربا الهي اكتيس انو واخ دغتو او اوغ انو مالين اون وقت ليهي ديمان دونانا مركا مدحوينه محمد عبد الله فرماجو حبيب الملايين كان كواسو كميديه الهينا امديسي بو اسخري علماء هدهن عاقل هدهن ابوان هدهن شعب هدهن اندول هدهن عريان هدهن ور وحان كلها حتى كوي علوش كو جرا قطر و جرا اني هدلان كواس بان بكا يابا اني نو هدلان با وحا سو دم وحا كينايا قفكو مركو وانا جعلي هي وحا لو ديبتنا وسيدا اي تا ددكا او شقيو والا جعلادا ورتا وحان ليه قوليو غوبنيمو دورشدي وا ايماتي ور فرحد له او قيمه بدنا ninii sheegayaan waxay tahay qodobadiisi ka dambe xil diwaanadii awl jiitamayay buugiisa markii la qaybiyo qodobadiisuna dhacday wixii ka dambeeyay xil diwaanadii oo dhan waxa way isaga raacsayay waa bishaara aan ninii hayo waxaan rabaa markaa inaan ka hadlo waxaan arkayay nin la dhaho qalbi dhagax muuha oo la keenay meesha oo la lahaa waxa uu tagaya baarlamaanka oo wuxuu ka akhrinayaa quraan oo wuxuu ka jeedinayaa qudbad taas marka macquul ma ah warkaasu macquul ma because qalbi dhagax ma aha xildhibaan ma aha nin mas'uula ma aha nin muhiima oo maaragta laga maarmi karo laga maarmi waayo ma aha laakiin wuxuu ahaa nin aynu arkaynay awal in maaragta isaga la dulmay laakiin isagu ahaa nin wax dulmaya saga ayaa wax dulmay wali gaaba hadda dulan ka shaqeyso ama arabkaaga warkaagu u kala duwan yahay ilaahay wuu ku kashifaa waad aragteen fiidiyowyada la wareejinayo isaga oo qabiil qabiilada kamida oo waliba culimo u badan caynaya oo ku hanjabaya oo ku fidno oo ku fadwoonaya in la laayo waad aragteen in la soo saaro la waag la dibe wal qarinayay in la soo saaro waxa keenan waxay ahayd hadda meeshu isdhigay shalay meel looga doodayaan ku jiray tuutarka aad baa looga xumaaday dad ehelkiisa baan ku jiray oo aad uga xumaa waxa uu ku dhaqaaqay
marka nin noocaas oo isagoo karaamadiisi iyo magacii iyo shacabki u gurmaday ee waxa aragtay halgan u maray ee mid uu u dhaartay oo dhahay hala baabiyay mid uu u dhaaran ba ay garab istaageen inuu maanta cadaw shisheeyo u soo raaco shilimaad ku qaato naftiis iyo karaamadiisina ku dilo waxa weey waa mid isaga dhaawacaysa dadka marka caynaya waxaan leeyahay qofku isaga haduuba iscaayo isagaaba karaamadiisa ku filan inuu dilo adigu marka wax aad ka caydo anigu ma arko laakiin waxaan u arkaa nin khayaamo watay khayaamadiisina ka shiftay daasid aniga nadiifo qaran ahaan intaasaan u arkaa wax kaleeto uma geysanayo ma caynaayo laakiin waxa muuqata nin khaa'ima oo khaa'inimadiisii ay ku soo baxday inuu noqday intaas waa intaa maxay tahay marka sababta saqiir iyo kabiirba yaa ummaddu ay ugu baroorinayso bal waxaan rabaa inaan in la wadaago gaba yar oo ay tirinayso gabar abwaanada insha allahu tacaala waxaa la yiraahdaa xasan cabdiraxmaan maxamed halkan waxaan ku duubayaa gabay la yiraahda ducaqabaha ciidda aanaa doortay oo raba ah aan ugu talagalay madaxweyneheenna maxamed cabdilaahi farmaajo innagoo dayacan oo darxuumadow ka layacnay dagaalada sokeeyuhu markuu dunida saameeyey dayartii oo aqoonyahan markay doonyihii raacday dugaagii oo cadaawuhu markuu dooxayelaayey dabir laawe waad joogtay oo dayamaad odhane doqonnimada qaarkeedna waa lagu duloobaye humiyuu odhaanayaa saaha laaga daayo dollarka u muuqdo kanuu soo daldaalayaaye dowlad xumada qaarkeedna waa lagu duloobaye dalkaygii haddii uu burburu dowladnimo waayey dib u socodka waayuhu ibaaday dulli ku meeraystay duruufuhu hadday ilaa hadheen dunida iga reebay iyo dhibaataday qabeen duulka soomaali jeelashay ku duugoobayeen daayina bidkoodba wax ka diiray may jirin ilaa deeqsinoo yimide farmaaja dabiib noo noqdo diifta naaga reebay shacabka ku diirsaday ileen daacad weeyaane isagaan danaysi waa maqlaysiin gees ilaaka gees saasaa loogu gabyaya oo loogu buraanburaaya culimadeena xataa way ka hadashay qof kastina wuu ka hadlay maantana khudbadii jimcada inta u badnayd isagaa lagu soo qaatay dalka soomaaliya meel kastuu ahaadaba taas maxaynu ka baran karaa marka waxaynu ka baran karaa ama ka aragnaa in dalkeenna ilaahay badbaadiyey markaad daacad noqoto hogaamiye daacadana heshana waxa weeye waad guuleysanaysaa xaqiiqda taas waa markaa hogaamiye daacada hesho waad guuleysanaysaa waxaad ku guuleysanaysaa inaad maaragtay guuleysanays waxa aad waday ay kuu miro dhalaan marka waxaan leeyahay doorashadu waa gebagabo insha allahu tacaalaana khayr iyo barwaaqo iyo bashbash baynu sugaynaa waxaana inii sheegayaa in gees ilaa ka gees maanta la israacsan yahay dhalinyaradiina kacday shacabkii kaceen hoyooyinka kaceen cabsidii dhammaatay meelihii la caburinayo meelihii maaragtay loo hanjabayo meelihii waxaa aragtay dhib ka socdana maanta waad u jeediin gees ilaa ka gees xildhibaanadina ya inay maanta buuggiisii saa u wada akhrinayaan inay maanta ku biireen oo ay diyaar u yihiin inay isbeddelka socda ka qayb qaataan ummaddu markay hadasho ummaddu markay waxay qabto soo gudbiso shacabku markuu la hadlo xildhibaanka xildhibaanku wuxuu rabaa meeluu ku noolaado xildhibaanku wuxuu rabaa dad sharfa xildhibaanku wuxuu rabaa meeshii uu ka yimay oo laga qiimeeyo markay arkeen marka shacabkii nin walbiba karaamadiisu ilaashaday nin walba karaamadiisu ilaashaday kii xataa cadowga ahaa maanta cadow ma ah kii awal meel qaldan ku socday maanta kuma socdo marka horta midnimada iyo maaragtay wadajirku saasay ku fiican yihiin waxaasoo ummadu qaylinaysa ilaa ay jigjigaan arkaa laga soo qaylinayo ma isku qabiil baa waa maya laakiin maxaa keenay soomaalinimadii baa lagu midoobay soomaalinimadii baa la ogaaday inay socoto soomaalinimadii baa la ogaaday nimanka aynu ilaashanaynay inay been inoo sheegayeen been inay inoo sheegayeen laakiin iyagu hoosta saaxiib ka yihiin
nimanka qabqablayaashii inoo ah ama maaragtay xilalka inoo haya ama xilal doonka hay iyaga markay rabaan qabiil bay inoo fariisiyaan oo kala xirxiraan gobol gobolna way inoo fariisiyaan iyaguna markay dantooda gaaraan hoostay ka heshiiyaan haddaba waad arkayseen dhoobo daarood iyo dani sidii jacaylkii iyo muxubada ka muuqatay beriya dhanna maxaa lainoo sheegay dhoobo daarood muxuu inoo sheegay muxuu miidiyaha la fadhiyey dani neefkiisu suu ula dhaqmay halkaas waxaad ka garanaysaa marka in dadku ya aanay iyagu wixii isku danihi ba israacaan marka tii baynu fahannay tiina guusha aynu ka dhaxalla waxay tahay inaynu codkeenna maanta soo ceshanno innagoon cod lahayn inay xildhibaanadii mid walbaba u dhaho wallaahi meel cidlaba yaan ku dhicin wallaahi meeshii layga soo doortay wax kastaba aan ku imaaday yaa hadhow karamadadii lagu ciyaarin oo maanta ay gacanta kuwada jiraan ku bishaaraysta xildhibaanada ugu badan baynu haysanaa ilaahayna aynu ka barino qadarka allah haye inuu qadarkiisa keliya inagu qadin wax aynu wax ku weyno inuuya noqonin qadarka alle laakiin wax anigu waxaan aaminsanahay inaynaan si kale ku waayin marka taa aynu badino ducadaas inaynu qadarka alle aynaan wax ku waayin inaynu ilaahay ka barino ilaahayna malaa'igta iyo ducadeenna uu kulmiyo ilaahayna uu dalkeena nabad nooga dhigo madaxweynahana markuu soo noqdo wixii ka dameeya 15-ka insha allahu tacaala anigu waxyaabo badan baan halkan ka sheegi doonaa waxyaabo badan baan halkan ka sheegi doonaa fariimaan isaga u diri doonaa dad badan baan ka hadli doonaa markuu soo noqdo oo aan rabo inuu ka saaro saxadiisa siyaasadda runtu run bay tegaysaa saxadiisa siyaasadda kuwa aan rabno inuu ka saaro haddaanu shacabka nahay sida hadda aanu codkayaga xildhibaanada ugu kasbanay oo xildhibaanada u tusnay inaan isagana u tusno in dad isaga ka agdhowgu aanu tooshka u shidno baan soo bandhigi doonaa insha allahu tacaala ila socda barnaamijka la socda wixii beri ka dameeya insha allah beri waa mashquulsanahay laakiin wixii beri ka dameeya insha allah waxaan rajaynayaa in hawshu dhinac u dhici doonto meesha aan rabnana ay aadi doonto ka dambena aynu falanqayn doono ilaahay idinkiis marka ila soco barnaamijka fikradaada ka dhiibo laygta saar halkan ugu imow meesha aan kaala hadlaayana waa jikadaydii wax walba hays ee nadiifo qaran kusoo dhowow youtube-ka baytkana layg ka dhigo fikradaadana soo dhiibo commentiga kusoo qor barnaamijkana si uu meel badan u gaaro oo dad badan u arkaan laygta ugu roonow waa inay salaamaya waxaa in leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat midnimadu muhiimadaasay leedahay midnimada hala ogaad walaalahayga qaaliga waana inay salaamaya.